kulan waan daawada meel walba oo joogtaan waxaad ku soo dhawaataan janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale dhacdooyinka xiisaha leh waan alaaba inaan la wadaagno kuwaas oo aan daawadaashina ku taxanbarta tusmada filmada way ka heli karaan warbixintanan dhacdooyinka xiisaha leh ayaan waxaan ku jajeexi doonaa 2023ka filmada soo bixi doona inta badan waxa lagu arki doonaa jilayaan aan kor hore filmada sida jira aan kaga soo muuqan war markaan kasoo qaadano atrishe iyo atore kuwaas oo markooda ugu horeysa filmaan ka soo muuqan doona 2023kana waa sanad u gaar ah filma ka mid ah hindiya ayaa leenk waxay ku jiraan 2023ka kuwaas oo daawadayaasha ay ku markaan aad u xiiseynaya sidoo kale rabaa inay daawadaan dad cusub oo kuwaas oo shaashadaha waaweyn ka soo wada muuqda laga soo bilaabo shaaruuqa nayantara looga yeeran birka buur reshmanka madana haddaba aan isla egin liiskaasi 2023ka jilayaasha kuwaasoo sidoo kale aada loogu wada heli doona isfahamkooda xagga shaashada haddaba waxaan ku bilaabi doonaa shaaruuqan iyo sidoo kale nayantara atli filimkiisa jawaan kaas oo hogaamiye ka yahay shaaruuqan iyo nayantara ayaa wuxuu yahay mid markaas filimkaasi uu yahay mid markuu u horeysa shaaruuqan oo jecel shaashada kula soo wadaagi doono atiishada sod actriska ee nayantara kuwaasoo markaan taageerayaasha yihiin kuwa aad u xiisana in ay arkaan sidoo kalena goobjoog u ahaadaan in labadaani ee sixir ku soo bandhigaan qaybta shaashadaha liiska labaad waa salmaan khan iyo buuja hadri bollywood beejan salmaan khan ayaa wuxuu yahay mid hogaamin ka noqon doona filimkaas oo sidoo kale ay kala soo muuqan doonto buuja hadri filimkaas oo ah kisi kabaay kisi kejan filimkan wuxuu yahay mid la daawan doono 2023ka ee ciidda soo socota liiska sidoo kale waxaa ku jira rambiir kabuur iyo reshmanka manana bollywood chocolate boy rambiir kabuur ayaa wuxuu yahay mid jecel kula soo wadaagi doona qaybaha shaashada bushba actress reshmanka manana filimkooda animal kaasoo 2023ka la daawan doona filimkaas ayaa sidoo kale door muhiima waxaa ku leh jilaaga anil kabuur liiska sidoo kale waxaa ku jiraan barabas iyo kriti senon labada la isku xanta inuu jacaylka wada dhexeeya ee barabas iyo kriti senon ayaa waxay yihiin mid markaan hadlaan iska heesta iyagoo sidoo kale alaaba laga hadlo inuu xiriir uu ka dhexeeyo inkastoo labadooda aysan qaranin labadan ayaa sidoo kale waxaa la iskugu keenay inay kasoo wada muuqdaan filmka adi burush iyaguna halkaasi haasaawo iyo jacayl ku soo bandhigi doonaan liiska sidoo kale waxaa ku jira rambiir kabuur iyo sharaadha kabuur bollywood fresh berin ayaa rambiir kabuur iyo sharaadha kabuur noqon doonaan waana ku markood ugu horeysa shaashada kasoo wada muuqdaan sidoo kale waxay yihiin mid holac ah in chemistrygooda ama isfahamkooda uu yahay mid cirkaas ku shareere labadaani waxay yihiin mid lagu wada arki doono filmka lufranjan kaasoo 2023ka la daawan doono liiskan waxaa ugu dambeeya ajay devgan iyo sidoo kale bare yamani bollywood actor ajay devgan ayaa wuxuu yahay mid markaan hogaamin ka noqon doona filmka maydaan kaas oo ay la hogaamin doonto atirshada caanka ah qaybta south indian actriska ee bare yamani filmkaas ayaa wuxuu yahay mid la rabo in tiyaatar la saaro 2023ka waana kuwa markaan hadalheyntooda heysta iyagoona qof walba ay rabaan markaan in ay wada daawadaan jilayaashan kasoo wada muuqan doona oo markooda ugu horeysa ay yihiin iyagoo sidoo kale u badanyihin inta badan jilayaasha koonfurta iyo kuwa bollywoodka oo la isku keeno inta badan atirishooyinka koonfurta kasoo jeedaan jilayaasha bollywoodkana yihiin kuwa kasoo jeeda qaybta bollywoodka inta aanu kusoo xirna warbixintanan haddaad warbixintan ka hesha leeg inoo saar sidoo kale asxaabtaada la wadaag waad ku maasanta alaabashada muuqaalada inaad u daawataan oo noo dhiirgelisaan waad ku maasantihiin kankiisa xigana nabadgelyo.